xiisadaha colaadeed ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa sii kordhaya. Waxaa saacadihii u dambeeyay labada dal ay muujiyeen inay xuduudaha isku hayaan ay geeyeen hubkii ugu cuslaa ee adeegsanayaan ciidamadoodu. Itoobiya waxay sheegtay inaysan marnaba muhiimad weyn u arkayn dagaal culus oo dhex mara labada dal wakhtigan. Waxa ay sheegtay inay doonayso wadahadal iyo nabad in lagu dhammeeyo arrimaha ka jira xuduudda labada dal. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu sheegay inay Addis Ababa ku dadaalayso inay wanaajiso dariskeeda oo ay xilligii adkaa wakhti badan gelisay sida heshiis ay u gaari lahaayeen ugana badbaadi lahaayeen inay dunta Suudaanta waqooyi. Waana markii talada laga turay hoggaamiyihii dalkaasi muddada dheer gacanta ku hayay Jeneraal Cumar Xasan Albashiir oo Itoobiya ay dadaal badan gelisay in dhammaan dhinacyada Suudaan ay heshiiyaan markii Midowga Afrika uu ku fashilmay iyadu ay noqotay cidda ugu badan ee dhexda u xiratay in dhammaan dhinacyadu ay heshiis gaaraan. Hadalhayeenka Addis Ababa ayaa ficilo laga xumaado ku sifeeyay weerarada ay sameeyeen ciidamada Suudaan, kuwaasoo uu sheegay in waxyeello weyn loogu geystay shacabka Itoobiyaanka ah ee ku nool goobaha ay soo galeen ciidanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in dhulka lagu muransan yahay 150 in ka badan ay ciidanka Suudaantu horay gudaha u soo galeen dhulka Itoobiyaan ay ku jiraan. Waxa ugu baaqay inay ka baxaan goobahaas isla markaana ay ku laabtaan xuduudda. Ammaan duulaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan, ahna madaxa golaha kumeelgaarka ah Jeneraal Cabdil Fitaax Al Burhaani, oo ay weheliyaan hoggaamiyaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga ee dalkaas, ayaa tagay xuduudda Suudaan iyo Itoobiya. Waxa uu kormeeray dhiraaqyada ciidan. Tallaabada booqashada ayaa laga muujiyay walaac xoog leh oo ku wajahan dagaal ay u diyaargooday Khartuum, mana aysan qarin inay difaacayso dhulkeeda sida uu sheegay Cabdi Fitaax Al Burhaano, oo uu sheegay ciidamada inay kalsooni ku qabaan oo ay diyaar u yihiin sugidda ammaankooda. Guddoomiyaha guddiga xuduudaha ee Suudaanta Waqooyi waxa uu tilmaamay in Suudaan ay leedahay dhul ballaaran oo kala ah Humeera, Metemma iyo Binishanguul oo ka tirsan deegaanada amxaarada Tigreega iyo Binishanguulka Gumiska. Waxaana uu sheegay in dhulkaasi uu ahaa codsi boqor milix ka yimid oo loogu daray Itoobiya, balse ahaan asalkiisa ay lahayd Suudaan. Haddana waxa uu sheegay inay xoogga saarayaan sidii dhulkaas ay ula soo laaban lahayd Suudaanta Waqooyi. Dhulka ay sheegatay Suudaan waxaa ku yaalla biyo xireenka ay balaayiinta dollar ku bixisay dhismihiisa Addis Ababa, kaasoo xiisad ka dhex abuuray dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Waxaana hadda iskaashi cusub oo u muuqda qorshaha Masar iyo Suudaan, kaas oo ah in dagaalla ay ku furaan xukuumadda Itoobiya si ay uga mashquusho arrimaha biyo xireenkan. Dowladda Suudaan waxay kaloo warbaahinta u sheegtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay gudaha u galeen dhulkooda oo ay ka filiyeen duqeymo ay dadrayda waxyeello ka soo gaartay. Waxaa ka sii horreeyay hadal ka yimid Addis Ababa oo caddaynayay in gudaha Suudaan ay jiraan goobo ay isku urursadeen dagaalyahanna ka tirsan kooxda TPLF ee Itoobiyaanka, ayna halkaasi Itoobiya howlgal ka fulinayso. Safiirka Itoobiya u fadhiya Suudaan waxa uu xaqiijiyay inay Suudaan burisay heshiis hore loo galay. Wuxuu ku baaqay in Suudaan ciidamadeeda dhulka xuduudda ay kala soo baxdo si dagaal looga baaqsado. Waxana uu Suudaan sheegay inay ku doodayso oo cuskanaysa heshiisyo hore gumaystihii Ingiriiska iyo Itoobiya u dhex maray. Luuqadda diblomaasiyadda ee labada dhinac ay isticmaalayaan marka laga yimaado labadoo waxay xadku ay isku hayaan ay geeyeen ciidankii ugu badnaa. Itoobiya 10 maalmood ee lasoo dhaafay ayay geysay ciidankii ugu xoogga badnaa iyo gantaalaha culus oo ay ka soo qaaday gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaalla ee Tigreega, oo dhowaan laga qabsaday kooxdii TPLF ee gacanta ku haysay. Halista cusub ee labada dal waa in uu dhaco dagaal toosa, taasoo haddii ay dhacdo cabsi laga qabi karo inuu saameyn ku yeesho dhammaan dalalka iyagood oo labada dalba ay ku jiraan. Waxay Addis Ababa aada uga warwareegaysaa dagaal ay wakhtigan la gasho Suudaanta Waqooyi oo taageero ciidan ka heli karta Masar. Itoobiya waxay doonaysaa inay la tareeyo ay ku qanciso Suudaanta Waqooyi inay ka baaqsato dagaal iyo hurun colaadeed. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu dhowaan booqasho ku tagay magaalada Khartuum isagoo dhambaal ka siday madaxweynaha Eritrea Siyaasi Afwerki, gaarsiiyana ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Mr. Xamduuka. Lama yaqaano
جوابتو وحا اي نقطة اي الاتريا دح دحادين تيادو دور كاي قادن كرتو حل مسار اي دادال بدن قلنيسو ان سودان اي عقاها لقشو داقال علوسو اي توبيا دحمرا تاسو اي مساردو ايو عرقتو اني كو تاقيري كرتو دولة دا سودان